Bismillaahirrahmaanirrahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan wanaagsan daawadayaal barnaamijkan gaarka ah oo aan ugu magacdaray codka shacabka ayaanu jecelnahay maanta inaan ku qaada dhigno xaaladda guud ee Soomaaliya. Safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tegay waddanka masaarida, sidoo kalena safar uu isna u soo bixi doono dhowaan haddii eebbaha wadi la ogolaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mr. Khayre, isna uu ku iman doono waddanka Mareykanka kana qaybgeli doono shirka qaramada midoobay waa bisha soo socota haddii eebbaha awoodi la ogolaado. Xaaladda Hirshabeelle xaggeebay maraysaa, ciidamadii nabadeynta Muqdisho iyaguna xaggee marayaan. Barnaamijka oo dheeraan doona waxaan kale ku soo qaadan doonaa iska horimaadka ka dhex jira ama lugooyooyinka aada mooddo inay wadaan maamul goboleedyada qaarkood sida Hirshabeelle iyo Puntland oo ay kaga soo horjeedaan dowladda Farmaajo ma ka badbaadi doonaa. Barnaamijkaas oo dhan waxaan kale ku cusi doonaa colada hadda la sheegay inay kasoo cusboonaatay magaalada Boodle oo Allah u naxariisay dad badan ku dhintay, dad badan ay ku dhaawacmeen. Dowladaha caalamka sidaba Soomaaliya oo arkaan iyo Mukhtaar Roobow muxuu kasoo kordhin karaa dowladda Soomaaliya. Waxaa alaaba garabkayga fadhiya wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoonyahan inta badan la falanqeeya siyaasadda Soomaalida aadna ugu kuurgala. Hadba xaaladdu meesha ay marayso waa Liibaan Axmed Geedi oo isagu aan jecelahay inaanu bal ka wareysano qaabka guud iyo xaaladda guud ee Soomaaliya marayso. Liibaan, galab wanaagsan soo dhawo marka hore. Galab wanaagsan brother, waa dhawahay, waana maasantahay Cabdicaar. Ka warbal marka hore xaaladda guud ee Soomaaliya iyo hadda halka ay marayso. Maasha Allah, xaaladda guud ee waddanku waa mid aad u fiican, sidii aan ka rajaynaynay iyo xaaladdu socotaa. Waxay dhibaato yaryar isba iska dhaceen, laakiin dowladdu hawsheedii guud iyo sidii macna loo doortay iyo soo dhaweynta shacbiga iyo hamiga aan u qabna dowladnimada ayaa weli socoto. Waana waddadii aan rabnay, haddana shacab nahay biisaaran tahay. inta badan waxaad u kurgashaa siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso. Hadda waxaa jira, inta aynan safarka madaxweynaha iyo sabaha u baxay aynan ka qayb aynan u gudagelin, hadda waxaa la sheegayaa inay jirto in maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Hirshabeelle oo kale, inkastoo Hirshabeelle de hadda iyadu kala daadaadatay oo aad badu burbur cusubi kusoo furay, waa maxay safaradan iyo iska horimaadkan ka dhex jira dowladda iyo maamul goboleedyada? Cabdicaarow, waxaan u malaynayaa horta wuu jiraa khilaaf maamul goboleedyada iyo dowladda, sida Puntland iyo Hirshabeelle oo afka aad kurfatay. Laakiin waxaan u malaynaya hadda dib ugu noqono, afar bilood ka hor wareysa iga qaatay lacag 80 milyan ah ay dowladda eight million ay dowladda Sacuudi Carabiya iyo Qatar waxay ku keeneen madaxweyne Farmaajo. Asigoo markaas sumcadda shacbiga iyo tiisa fiirinaya ayuu dib ugu celiyay. Markaas ayaan hadda xasuusta waxaan kugu yiri, lacagtaas qasrigii laga soo saaray ee Sacuudiga dib loogu celimaayey, dib baa shacbiga Soomaaliya loogu soo celinayaa si loogu burburiyo dowladda Farmaajo. Taasna waa mid, taas bay weli daba socotaa. Laakiin alxamdulilah, shacabka reer Puntland maantay Cabdiweli maantay waa nin wax uu yahay aan naqaano, mana taageersana mana ku raacsana. Shacabka reer Puntland waa dad ayagu nabadda jecel, laakiin waa nin iska shakhsiyan personal asiga hawshan macnaha farax la galay asiga iyo Hirshabeelle. Marka labadu waxaad moodaa xoogaa inay, maadaama ay soo dhawaatay xilligii ciidda oo macnaha federaad ay bixi jireen, inay xoogaa federaal wax doonteen baa moodaa. Lacagtaasna ina shaatigay wey hadalkadarahooda gaarka. Laakiin Puntland iyo Hirshabeelle labaduba shacbigoodu dowladdu waa taageersiin walaalashan. Sidee baad markaa u aragtaa xiriirka ka dhexeeya Farmaajo iyo Cabdiweli, maadaama Cabdiweli oon taariikhdaba cidi ku aqoonin uu Farmaajo ahaa ninkii horeeyay uu siir ka dhigay, markii dambena isaga dhaxlayba, marka xiriirkoodu Farmaajo adaaf ku dhuftay Cabdiweligaas wuxuu ahaa wasiiradiis ka mid a Farmaajo waagii ay Sheikh Shariif isqabteen, ayuu macnaha waxyaabihii macnaha uu u sheegay macnaha Sheikh Shariif waxaa ka mid aheyd, haddii aad keenays qof ninkaan baa nin aqoon leh, nin fiicana, anagu aqoonin Cabdiweligaas waxa nabar wuxuu ahaa Farmaajo. Qeyra ninka la yidhaahdo Cabdiweligaasna marar badan buu ka leelexday xiriirka macnaha wanaagsanee ka dhexeeya isaga Qeyre, sibaa moodaa inuu xoogaa dagaal dhinac ah inuu u hayo madaxweyne Farmaajo. Taasi ayaana keenaysa wax kasto. For example, haddaan kusoo qaado in madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi lama aadi karo Ethiopia, dowladda Ethiopia waa in ciddii rabta Soomaaliya inay la hadasho waa inay dowladda mar kale soo martaa. Cabdiweligaas saddex mar buu baxay iyo gobolladii kale, cidka aysan weli Ethiopia dhulkaasin buu asiga sida uu rabay yeelayay, heshiisyo iyo qandaraasyo buu iska soo galayay. Marka sibaa mooda xoogaa inuu khilaafu jiro, laakiin shacbiga reer Puntland kuma raacsana arintaas, ayagu dowladnimo guud bay arkaan, iyo shacbigu inay dowlad u noqoto. Ka gudbeynaa
ان هرشبيله ادوي كلا دادات البرلمان كي واسودا هيا وسيردي واسودا عسلين بدنكودي ان مدحوينها هبل عصبله علي عصبله علي عصبله اسنا و خو مغعابيبا غوبله عصبه و ليهي غوبلكه شبيلده سره و بلدوينه دوله بردي كو كلا غوغوي ارنتود حقي مرسه ما خاصه قسن ما خاغي وخه جيران ان وحان مقلن جيري ان ومايي سومالي دي جيرت قف معناها بي قاد حب عكسي ان markii asiga xilka laga qaaday ان wuxuu isla markii ba dhaleeceen oo dush ka saaray ee ra'iisul wasaaraha qeyr uu yiri in wasaaraha ayaa waxan ka dambeeyay ra'iisul wasaaraha ayaa waxan soo sameeyay within 4 5 hours ka badan wuxuu hadana aan kala la yimid oo leeyahay een waxaan sameynayaa in maamul maamul gobol kale gobolad kale maamul gobolada markaa soo gobol gaar u magacaabay hadana een markii hore waxay ahaayeen laba gobol ee ahaayeen oo Johor iyo Beledweyne oo sibada ha laakiin xilliga Sheikh Sharif ah wuxuu magacaabay gobol kale laakiin maadaam waxaad imaan xash sheekh baa magacaabay Sheikh Sharif ah magacaabay Saafurla marka waxa la isku raacsiimay ahayn labadiba waxa rabaa hadan inuu cusboonaysiiyo inuu yiraahdo anigu waxa ahaa madaxweyne shareegana labadan gobol ayaana maana raacsanahay maxaa lagu eedeeyay marka ninkani xilka looga qaaday xilku waxa loogu eedeeyay sida ay leeyihiin howlqabadkiisii ayaa aad u yaraaday wuxuu ku mashquulay dan kale inuu xamar maamul goboleed u dhiso inuu waxyaabo kale u sameeyo asigoo dadkiisii iyo dadkii madaxweynaha u hayay maamulku ka dhisay oo ay la booro iyo degado iyo waxba aan lahayn ayuu iyo macnaheedu wuxuu ku mashquulay dawladda federaalka ayo dad badan ay leeyihiin in Muuse Suudi Cabdi Qabdiid iyo rag kale baad gadaal ka soo riixay oo ma aha ninkan in waxa hadalkiisa ma aha ninka laakiin balaay kale baa hadalka loo soo dhiibaya in baldood wuxuu ka hadlay inkastoo sida sharciga ay u arkayeen baarlamaanka oo dhimay ay ninka xilka ka qaadeen isna oo gobol kale magacaabanayo in xuduud u jeediyay waxa ku jirtay in dawladda Soomaaliya ay Saudiga la safato dadka Saudiga degan ay yihiin dad aad farbadan oo Soomaaliya Saudiga weligii Soomaaliya caawin jiray arintaas sidoo arkta arin subhaan warka in Saudi Arabia horta hore Saudi Arabia iyo Qatar waa laba wadan islaam waa laba wadan walaal ah in madaxweynuhu iyo dawladdeena Soomaaliya wax qalada ma is sameeynin oo aanay ma ahayn ma sameeyna waxay dhahayn nimay adiga walaal ah adiga iska kan xiga adinkabaan idin deeneena macnaha idin kala xameeno idin kala safameeno laakiin waxay dawladdu dhahday labadiinaba uu arrimihiina ina xalina maahane minna taageere minna minna mucaarada meenno een dawladda Soomaaliya wax kala ma sameeyin labadinnu haday istagaasho adiga farsambo oo labadinnu walaalaha qasam ah inaad ala soo safato walaalka laakiin at least dawladdu waxay dhahday dhaxad ba in kanahay waan idin heshiisiinayna Saudi Arabia marka taa arintaas way dhibtay iyo Qatar iyo Yubalki iyo Imaaraadka een maadaama dadkii ku horeeyay madaxweynayaashii ka horeeyay een haddii kormar 2014 ka qabteen Iran ay xasuus shaqo ku dhahayn waxaan ku seenaa lacag ilaa 100 milyan Iran safaaradeed meesha ka raacday anaga nala safo markii Xasan Sheekh wixii sameeyayna still lacagti laga rabay inay ma sameen Iran Soomaaliya xogay taageero iyo macaawin wax badan bay kaantay marka farmaajo wuxuu sameeyay waxay tahay anigu dib inaan ummad islaam u keysan rabo yiri waa labadiina walaalow wadiin waan idin heshiisiinay laakiin minna xirir u jarimaayo minna xiriirkiisa wanaajismay marka dhikan dadka ugu jirtay isaga maxay tahay in Saudiga iyo dadkan Carabahan soo kala dhawaysanayo ilaa isaga hadda dawlad ma hayo cid loo taagan yahay marka waa maxay danta ugu jirtay isaga waxa taa waa nin ganacsata ah waa nin degan Imaaraadka kuriye iyo hoteel la kuleh marka wuxuu is leeyahay hadii xogay mucaarad noqoto ama dhinaca Saudi Arabia xogay shaxshaha iyo wax ka heshaa markasna waxay ku kanbadaan Saudi Arabia na taageera Saudi Arabia na waxay intee ka dhacday qadar baan taageerta qadar baa wax badan noo qabtay adduunka qof kasta baa wax noo qabtay Turkiga baa wax noo qabtay cid kasta oo shacabiga Soomaali wax qabtan way ku mahadsiin laakiin in hadda wax qabadka adiga lagu siinay kaliya inaad markay cid la dagaalayna mucaarad noqoto ma in hunkurigu uu ku qaadana sometimes ma waa in dadnimadaada ay jirto oo aad wax diidi karto leedahay anigu labadiina arrimin macna ma soo gal dhakray waayag arinta khayraga isaga personalka aad baad doonaysaa shakhsiyan ka dhaxayso oo khayr waxa uu leeyahay khayr dawladdiisa FKB waariyadu afkiis ka sheegayso uu sidoo isticmaalay waa maxay khayray isaga waxa shakhsiyan ka dhaxaya waa runta ana qabiil iyo waxba iska tirtiramaya may labada beel ay ka galashay waana daris waan hal meel la wada degan yihiin xoga colaadna ma ka dhaxayso laakiin asiga uu baa iska yara jecelaysaa inuu bal target ka dhigto macnaha khayr because wuxuu leeyahay farmaajo dad badan ba aaminayn laakiin wuxuu leeyahay khayr armad xogay macnaha aruuxi kartaa oo hadhowda asiga xataa wax kale leeyahay kartaa waa hagaag waxa jirta dhawaan in nin ka tirsanaa ururadan al-shabaab nin la yiraahdo Mukhtar Robo wuxuu sheegay siduu ku hadlayay ba aad maqlaysaa shan sano ka hor baan ka baxay
الشباب انت انا وحجوغي ديغانادي او قدشاي مركا ان كان لو تيرنيو انو يحي نكي لباد الله نحرس احمد غودنا اسنا كخيغي ان دد بدلنا لو تيرنيو انو ديباتوين سو غارسي ان وا مخي وحو سو كورني كرا خيلغان وحو سو كورني كرا ان dabar jabbi horta ay ku tahay in al shabaab in sidoo sheegana shan sano koor buu ku yiri in aanu waan ka baxay al shabaab intaasna wuxuu tagna halkaas ee mid horta waxa waa dambi ay wuxuu ka galay shacabka Soomaaliya ee dambina ilaahna uu ka galay sababtoo ah dhibaatadii ay geysteen dhan wuxuu ahaa hoggaamiye muhiim ah ayaga wax kasta uu ku raacsanaa walow maalin hore uu yiri waxyaabahan ku diran waxa kamid ahayd ee macnaha waxyaabaha qaar kood ay sameeyaan inay qaldanaayeen inuu shacabka Soomaaliyeedna uu dambi dhaaf ugu diisto uuna qaldanaay shan sano ka horna uu ka baxay waa taas midda labaad soo dowladda Soomaaliya important bay u tahay nin noocaas camal ah inuu soo galo oo waliba jagada labaad haya sababtoo ah kuwa badan baaxadda wadada kusoo jira wuxuu waliba sheegay in dadka hadda xamar marka la xirinay ninka Shacleer oo asnaafiyankiisa ah kobi ku tukaday rag badan ba ayagoona meel ay aadaan la'a marka wiiga soo socda ayaan rajaynaynaa in ayagoona ay ku soo biiri doonaan sababtoo ah haddii asiga si fiican loola dhaqmo waxaa imaan doona kuwa badan oo hadda weli duur ku jira inay ka soo baxaan isaga iyo xasan xasan daahir aws gudoomiye hore xasan daahir aws isagu xiran yahay hadda oo guriga ku xiran yahay ma baxo isagu fikirkii uu diiday wuxuu yidhi waan ka baxay al-shabaab laakiin fikirkii islaamnimada jihaadka weli waan aaminsanahay ninkan isagu toos wuxuu yidhi anigu fikirka waan ka baxay si kastaba ha uga baxo fikirka duu sheegay laakiin dowladdu buu cafiska siisay laakiin shacabka Soomaaliyeed ma weydiisteen inay cafiyaan طبعا اوف كورس عافيس انه حرب وحير انا كل ارادة سيق يحكوا كل دوي هين يا دهر اوس دهر اوس وانين اوديه وانين ولي ان الدنيا ده حركة مرس وانا انا لا سان قاعدين طبعا ولينا موقف كيس جهنم هذا اي بلايير الجهل اللي يقول كل دقن يحي ان وحان لو سحري او حرتين نيك اللي هذا حشا شيخ ولينا حبس كاس بوجرا نيك الله كو حمد ده حقا انو اسلا مركبة وبدل سميي ويري وانا وحي وانك توبة كاني ان marka hadda door joys ma furan waa mid kuwaad inuu dawladda oo kamid noqdo iyo mid labaad inuu kamid noqdo inuu aad wadanka qadar iyo mid saddexaad inuu qof shacab iska noqdo oo iska joogo macnaha wadanka laakiin ma laga yaabo inuu ku nabad galo hadii wadanka laftiisa uu joogo taasoo shacab ma taas waxa tahay inuu dad badan baa wali wax tirsanaya hadii hadda dadkii Soomaaliya iska dhaafaan ba wuxuu iska gabanayn guriibki uu ka soo baxay wala shabaab hadalkaaga hore waxa ku jirtay Muqtar Robow inuu wax weyn soo kordhin karayo een xagga dawladda markay noqoto een waxa jira general in dhacdo markay leeyahay in dhacdo wuxuu ahaa madaxdii ugu shirsareysay een maxkamadda islaamka ku jirtay een al shabaab kaleftiisa uu yara galay oo ka soo yara baxay een ilaa hadana waxa la wuxuu soo kordhiyay oo weyn oo la taaban karayo ma jirto in leeyahay general in dhacdo halka uu jooga ma ahan sidee marka Muqtar isagu soo kordhin karaa Muqtar wuxuu ugu duwanaan karaa in dhacdo een in dhacdeena asagu mar meelo badan buu kala galay een hadii noqoto dagaalada qabiilka hadii waxyaabo kale xoogay waxa ka yaalo faraana ficneen Mansuur Robow hal meel buu ku ekaasay qadiyadaan al shabaab wuuna ka soo baxay een dawladdu waxay muhiim u tahayna dawladdu macnaha waxa asiga lo hadda muhiim u tahay in la ogaado sirta meesha canshuurta lacagta ka soo gasho hubka ciidankooda awooddooda meelo badan bay dawladda muhiim ugu tahay in information badan la helo laakiin shan sano koor buu ku tagay wixii uu ogaa dhawa la bedelay wala xusuub ayay mid markaa ninkii ka sareeyna wuu dhintay waruntaa laakiin still information fiican iyo meelaha ugu muhiimsan ay wax ka soo galaan iyo rag badan oo la xadoo ninka bal caafiya anaga wana caafi kale een ciidan badan buu tibal sheegaya oo ila boqol gaaraya oo family soo badan ba iyo dad kale fikirka aha ciidamada maxaa laga yeelay dawladda Soomaalida maxaa ka yeelaysa ciidamadaas waxaa laga yeelay ciidan qaran ba laga dhigay haddana waxaa lagu wareejiyay maamulka bay dabo lagu wareejiyay ha iyaga already marka la wareegay iyagaana marka ciidanka siday rabaan ka yeelayaan hadii kala dirayaan iyo hadii ciidanka qaranka ay ku biirayaan sidee u aragtaa nabadayntii magaalada Muqdisho ay ciidamadii xasilinta nabada halkay wax marinayaan een arintii nabadeenta si fiican bay u maraysaa xogay muran yar baa ka yimid een baarlamaankii ayaana waxay dhaheen hadii hubka maadaama arintu wax qabil iska tahay dad baa iyagu sidaan ku sheegay dad baa qadar iyo wadamo lacag ka soo qaato markasta waxay raadinayaan fursad qalalaysan lagu abuuri karayo ayagu marka taas ka faa'iideysanay waxay dhaheen waxaan dawladda sameynaysaan wax sharci ma ahan baarlamaanka ma aadan keeninina
madama baarlamaanka aad soo marsiinina hubka inaad qaataan waa qalad madaxweynihi wasaaruhu iyo wasiirka amniga marka isla fadhiisteen baarlamaanka loo geeyey meel bay iska dhigeen wax dambe ay iska hadleenna ma jirto laakiin weli howsha magaalada muqdisho socotaa iskuusiyadii hadday noqoto meelihii dowladda baawarta la baarayey iyo meelihii public ahay dowladdu macnaha way baartay lakin waxay joojisay guryihii la gelayay marka hore guryihii bay galayeen hub kale soo baxayeen dadka macnaha registration ku sameynayeen waxyaabaasay joojiyeen that's why marka ay u yartay hadda marka la yidhaha xamar last three month laba qarax unbaa ka dhacda kariya marka waxa waxa moodaa nabadayntu iyo dib u heshiisiinta hadday noqoto dadka qabiilo badan ba waxa soomaaliya xamar isku haystay bay dowladdu si kale u nabadaysay oo ugu eeyay macnaha ugala dhex galay magaalada soomaaliyeed ka dhigay magaalada soomaaliyeed ka dhigtay aan reer gaari lahayn reer gaari lahayn waa midaas midda dowladdu uga soo horjeedto in maamul loo sameeyo gobolka banaadir maadaama caasimad ay tahay in faraha looga qaada caasimad ummadda dhan ay wada leedahay lakin haddii maamul laga dhigo waa laba waxyaabood b laba khasaara way leedahay waa midda koowaad oo laba madaxweyne meesha joogto iyo laba macnaa gudoomiye gobole dadkii kaleo soomaaliyeedna uma dareemayaan inay tahay meel magaalo madaxdi ah marka waxaa dhaheen dowladdu maadaama ay magaalo madaxda faraha laga qaado khayre inta badan hadda sida aad moodo waa nin dhallinyaraa isagii farmaajo kulle ilaa hadduu isku fiican yihiin garan mayna wax ay ma doono mustaqbalka wax qabadkiisu waa sida khayre ra-iisul wasaaraha iyo xiriir ka dhexeeya dowladdiisa wallahi xiriirka ka dhexeeya horta waxqabadkiisa cid soomaaliya la weydiinay ma jirto qof kastana 80% ama 95% shacabka soomaaliya way ku taageersan yihiin sida wax u wado sida wax u qabanayo howsha u wadana waa mid laga sugayay howsha si fiican ba u wadaa ammaanka iyo waxqabadkiisa kale asaga iyo farmaajona isku fiican farmaajo credit ayaa waxaa lagu siinayaa madaxweyneyaashii hore soomaaliya soo maray ra-iisul wasaarayaasha ay soo magacaabaan wuu isqaban jireen because wasiirkan in magaca wasiirka inkan kan ka qaada xilka waxyaaba lakin farmaajo wuxuu shaqada faraha uu qaaday ra-iisul wasaare qeyre ra-iisul wasaare qeyrena si fiican buu shaqada u wadaa taas waa shacbiga soomaaliyeedna ay aada ugu taageersan yihiin beelaha degan magaalada muqdisho qaar ka mid a inta badan khayro u eedeeyaan waa maxay sababahaas guud maraynaa dhowr waxyaabood baa loo eedeynaya arintii qadar oo meesha ku jirta lacagtii la keenay oo dad qaarkiisa loogu kiciyo xildhibaanada qaarkood loo soo siiyey kuwo hami ka galay in haddii qalalaasa aad samaysiin ama xilka laga qaada ama heshaan adinku ra-iisul wasaarenimada kuwo nabadda diidanba sidoodaba aan ogolaynba inay meeshu nabad ka dhacdo waxyaabo badan baa iska jira marka qalalaasuhu xoogaa waa sii jiraya waayahan baarlamaanadii hore ee soomaaliya soo mari jiray waxay ahayn baarlamaano motion had iyo jeer motion isticmaala erig motion ah iyadoon dowladdu weebeli jirin kuwood waxaad moodaa hadda inay wada gabanayaan waanay degdegi karin maadaama ay shacabka iyo ciidamada ay ka baqayaan waa maxay sababto waa runta horta motionadu waa imaanayaa laakiin xogay dowladdaana iyo dowladii hore way ka duwan tahay sababtoo ah dowladihii hore lacag iyo balqaad ba hadii la siiyo markastoo wax la sii waayaba bil ama labil kasoo warato mooshinkii bay dowladda ku cabsii jireen kuwaan laakiin lacagtii meesha ka saareen marka hore ee dhaheen ba anugu cid aan lacag siinayno iyo corruption iyo macno ma jirto taas baa keenaysa in xoogaa ay yara degdegeen laakiin xoogaa hamigooda wuu yahay inay weli mooshin iyo wax keenaan marka ayaga dowladda inay dhacdo waa mid muhiim ugu jirto because inay nabad dhacdana ma rabaan in haddii dowladdu dhacdo ay socoweyso qaar iyaga xildhibaanada ka mid ah jaans waxay leyaan inay helaan wasiiro helaan inay xataa ra-iisul wasaarana ay helaan ama madaxweyne ama helaan marka inay dowladda burburto ayaga danba ugu jirto laakiin hadda mar haddii la yidhi lacag ma jirto baarlamaanka marka wayna iska aamusaan way iska aamusaan laakiin howl bay wadaan weli lacagtii qadar iyo sacuudi carabi laga keen qadar baaalka sacuudi carabi laga keenaa weli magaalada ku jirto abaabul waxa lagu wadaa weliba ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya in cabdirashiid uu hadda mas-uulka yahay arrimahaas uu isugu wadwado marka weli waxaa waaye waan sugaynaa madaxweynihii hore puntland cabdiraxmaan farole tartan bay wada galeen cabdiqabdiid kabacdina wuxuu yihi waan iscasilay anagu waa maxay sababta isu casilay wallahi sababta isku casilay waa mid asiga personal ah isku casilay laba nin haddii wada tartanto kolo uun midbaa laga qaadi lahay dabcan cabdiqabdiid baa uga guuleystay marka waxaan umaleynaya waxyaaba kale uu ka carooday inay jiraan oo isagu hadda annaga uu noo sheegay laakiin inuu iscasilay inbuu u sheegay keliya wahagaag isagu baa noo sheegay marka inta warka aanu ka maqlayna farol sidaad soo hadal qaaday madaxweyne farmaajo safar buu baxayaa maalinta briya iyo maanta inuu kulay baxayay labadaa mid bahayd masar buu u socdaa safarkaas waa safar casumaada oo dowladda masar ba u yirtay maadaama maamul goboleedyadiina looga yeeray hadda ku marsiyona in sacuudi carabiya aadin xajka laakiin safarka waa safar
مرتقاده او دولت مصر او يرتي مدحوينه فرماجو يقعصتي وانا كاقبالي ما لنما اسنين تايونو كسي جيده ان مصر وحانا كدب بي سعود عربي او لحبال ما دام صومالي مهم نوتحي كان حقاي و معنا الساحب كان او صومالي يتين لك وحانا قدي دبال انا اسكو سعود استحرير كان صومالي سعود عربي امارات كيو waxay ma saasi raba marka xiriirka Soomaaliya hadda Saudi waa saaba fiilmiya saas ma feena wa because waxa waxa naga filayeen iyo waxaan meesha la nimid ba macnaha i qaada waayeen in dad masakiin oo madoob ah oo baahan in lacag inta laag oo nin carab u keenay in i qaada waayeen ba waxay ku noqoto wax wax la la yaabo marka saasi wada hadal halka isku jira saas wada hadal rasuul saare laftiisa waxay imanaya qarabada madoob sida markii horba si sheegtay laga yaaba inuu barka gobolada kale dalka Mareykanka soo marmaro inta uu tagay yes 19ka bisha soo socota September buu iimaanaya shirka qaramada midoobay ka bacdi wuxuu soo gudbi doonaa magaalada Minneapolis uu joogi doono dhowr maalin hadda reer Minneapolis taana waa inuu diyaar garoonaa diyaar garo weyn ayaan hadda magaalada ka muuqda waana soo dhaweynaa sida ra'iisul wasaarayaashii hore iyo madaxweynaashii hore aan soo dhaweynay marka shirka qaramada midoobay uu ka qayb gali doonaa 19ka September marka magaala Minneapolis oo imaanaya Minneapolis marka dadka Soomaaliyeed doonayaan kala kulmo dadka kala kulmaya muddo wuxuu joogay leeshiga laba maalmood ah inuu marka dadka waxa jira barnaamij ee dawladda federaalka Soomaalida ee xamar joogta ay soo saartay lahayd waa in la sameeyo guddi qaran oo ciidamada taa ku leeyahay Minneapolis hadda waxaan maqmaqlayay in guddida la sii abuuray oo dhaqaale xagu maraya guddida iyo dhaqaale oo qotas guddiga sarto ee taas waxa muhiim u tahay dawladda hadda madaxweyne farmaajo dhowrkii bilood ee toddoba bilood bay dhisan tahay weli wax qarash ma aysan ka helinin international community-ga ama caalamka aana ka hen waa ballanqaad ah ciidanka hadda Soomaaliya ama calashaba la dagaalamay Muqdisho iyo hareeraha jooga waxay inta badan qarashka dowladda waxay ka bixiyaan degada Elboorka canshuurta dalka soo gelaya bay dhisan waxaa maqlay shalay in dowladda Turkiga ay dhahday afar bilood oo la soo dhaaf lacag maana bixinin laakiin hadda ay rabaan inay bilaabaan oo ciidamada ay habayaan marka dawladdu ku eegayeen miya inay noqon dawlad corruption ah dawlad corruption inay tahay iyo inay kaligeed in ismaamul karto laakiin waxa la ogaaday muddo toddoba bilood ah inay ismaamuleen boo qarashkiis ka soo gala wadan gudiisa in ciidanka mushaarka ay siiyaan mushaarka horeyo la siiyana waa ciidanka la siiyaa meesha wasiirada iyo dadka dawladdu waxa ka horeeya ciidanka wagaag sidaan la socono waxa jira magaalada ayra xiraale oo ku taala galgaduud ee luusana wajimaac iyo qabaayil kamida dadka deegaanka degan isdileen arintaasi saabanintee lagba ku yeelanaysa maamul goboleedka ee luusana wajimaac ay hoggaamiyaan iyo galmudug maadaama dadka isdileen ay yihiin hal family oo kaliya oo walaala dagaal markaas qasaaradiisa wataa arin hadda xilligan aan sugeyna ma ahan in urur ama qabiil ama community ay sagaalan xilli 72 sano la soo dhaaf lagu cashar qaataba ahayd in dagaal qabiil iyo dagaal sokeey iyo waxa uu ahaay marka waxaan ilaah ugu barajeynayaa inuu dagaalas qaboobo halkiisana uu ku ekaado dhib kale oo san shacabiga Soomaaliya oo san soo gaarsiinin buu lafteeda sida la sheegayo dagaal ka socda hadda ka dhacay dad badan oo ku dhinteen 10 qof in lagu sheegayo iyo dad badan oo dhowr 10 qof oo la sheegay ama 20 meel gaaray dhaawaca arinta ka waran xaaladeeda iyo waxa salka haysaa dad arintaas waa arin horto murugo leh in 10 qof oo Soomaali ay maanta u dhimato macna darro qabiil ama deegaan ama caalbi waxyaaba lamida ay macnaha ay u dhintaan horta 10kaas qofoodna horta waan ugu tacsiinaynaa ilaahay inuu xog u bariyo jannada firdaws inuu waraabiyo kuwa ku dhaawacma naftigoodana caafimaad siiyo kolaba buu holana dee Soomaaliya meesha taariikh bay ku leedahay dadka meesha degan Soomaaliya aqoonyahanada siyaasiyiintooda culimada adduunkooda wax ka codsanaya si ugu dhaqsiya badan dagaalka inay ku joojiyaan oo arinta laga dhigo wada hadal in qof Soomaali uu ku dhinta maanta macna darro ama dagaal intaas la qabil ama sokeya wax macna ma soo korinayso xiriir ka dhexeeya dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ethiopia iyo dawladaha deriska la sida Djibouti iyo Kenya xagu maray hadda xiriirka dawladda Soomaaliya iyo wadamada deriska la ah si fiican buu socdaa dawladda Ethiopia hadda waxa maanta inay farxad qaatay sidii madaxweyne farmaajo u tagay Djibouti waligeen baa waxa iska ahayd wadan asagu iska Soomaaliyeysan walaalahayna ciidankooda Soomaaliya ka joogaan Djibouti ay ka joogaan Hiiraan xiriirkuna si fiican buu wada socdaa oo Ethiopia hadda faraha ay arrimaha Soomaaliya kala baxday sidee u aragtay marka
عالم ككله سدوا أركان دولة فدرالية الصومالية هذه كتيرتي عالم كحوى أركان أرن وحيابه إلا حتى ويابي وحيابه كتوم بأركان دولة دي هوري دولة دي هوري وسجل الصومالية مركز وحبي ودي سجلين حنا العاوية حنا لسيو دولة هذا كتيرتي حقوق دولة دولة دي هوري يجو وحقوق لينا ورانا جا سعوانا إن أذن كهرت أليس بالفرح نجا هذا ولحد إن إسكتير كي العك تاني بلاد أنا سين إنسان نجا دحب يوحي حتى غير أنا سين إنسان حد إسكولنا لسه ودوين لسه لكن العكاش إن أنا سيسان وحكف يعني ناد ودوين لسان إلى برا لسان دي كذا لسان وحياة بوم معنا ضد كل أركي كريان سبته العكاش توي ما دنا حاجة وحاي معنا سب مرة سيو حياة بكالي وحسن قلنا ما مقولت كبنتلان een sida hadda la hadalayo ama dadku ba ogihiin sanad ba hore abdulla ali gas een in abdirashid oo een umar abdirashid rusare oo soomaaliyo dadka soomaalida inta badan ay ka aaminsan yihiin nin een xogaa wax farfareya ama een xogaa jecel inuu inta badan lacag meel ka qaato een puntland ayaa la sheegayaa inuu isoo sharaxayo maxaad walaan isaa mustaqbalkiisa siyaasadeed sagaan een madama dadka lagu bartay inuu haar isul saari laba jeer Soomaaliya meesha een wax badan dadku ay ku eedeynayaan Puntland sidee muqoo tahay dadka reer Puntland dooranayaan een walaa umalay ma aniga liiban ahaan een inay in Cabdirashiid iyo Cabdulkaas iyo nin saas oo kala inay dooran doonaan een aqoon waxa uu fiina labada mar uu soo noqday reer wasaarinimada Soomaaliya een I hope in qof kafiican oo een aka macnaha Soomaalidu dadku jecel yihiin ama dadhaad ka qoon badan isaga laftooda rabo ha inay keenan marka kullan u malay maayo inay keen doonaan igaas waxa tiran dhalinyaro siyaasiya oo aad u dareeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya een maxaad maaneysaa mustaqbalka Soomaaliya mid iftiin u soo baxayba ma mid een aad bado inuu shaki wali ku jiraba asay kula taa een mustaqbalka Soomaaliya waa if baan soo baxay waxaad moodaa een dawladdu in hadda dhalata laakiin wali aysan gurgurad ay socodayso bilaabin rajo fiican ayaana shacabka Soomaaliya hadii aanu nahay aan hadda haysana iftiin baan soo baxay waxaan aaminsanahay anigu iyo milyan Soomaali in wadada saxda aan saarana taas ayaana waxay keenaysa maanta markii maamulka goboleedada ama hoggaamiyaha ku xidida ama ku qabiilka dawladda ay wax ka sheegaan in dadka shacabigu in ku kacayaan een marka taas baan aaminsanahay anigu in wada aan saarana iftiin uu noo soo baxay hadda inaa waqtiga ka faa'iideysanayna saasho u dambaysan jecel inaan ku diyo een maamulka Soomaaliland een doorashooyin baad ka socsooda oo ay u diyaar garoobayaan waxaad mooda maamulka Soomaaliland oo iyagu sheegtay inay Soomaaliya ka go'aantay 22 sano ka hor in aanay arabkooda ku badnayn dhinaca federaalka inay farfareeyaan sidii dawladdu hore ama Sheikh Sharif ama Cabdullaahi Yuusuf ama Xasan Sheikh ay hadii jiraale miiriyaha ugu jeedin jireen hadda waxaad mooda inaan isaa ugu dheereen ma waxay xiriir ka dhaxaysay dawladda federaalka iyo Soomaaliland nigu wax xiriir fiican ah kama dhaxay laakin xilliga ma haystaan ee dawladda ay farfareel hayaan sababtoo ah saddexdan oo urdaysama raga jooga farmaaj markuu yimid iyaga waxa uu haartay 7 bilood 8 bilood haartay markaa waxay ku mashquulsan yihiin campaign-koodii marka waxaan u maleynayaa hadii campaign-ga ay ka soo laabtaan inay wali ay soo laabo doonaan laakin hadda waxay ku mashquulsan yihiin ninkaasna ku mashquulsan yahay campaign inuu marka federaal wax ka sheeshay waxa kaga fiican inuu macnaha shacabkiisa taageero u ka helo si uu ku helo wad adoo maasantay waxa ay daawadeen barnaamijka daawanaysay waa barnaamijkeena codka shacabka oo kala socotay Al-Jazeera America 24 waxa ay igala qayb galay siyaasi Soomaaliyeed wiil dhalinyaro oo isugu inta badan daraya siyaasadda Soomaaliya oo la yiraahdo Liban Ahmed Geedi Liban adoo maasantay wa insha Allah adoo maasantay adoo maasantay insha Allah waxa ay safsay ka soo bay wallah